هذا واحد تذا فريق قريقة عبد الناصر شذا وكم ذا قريقة نذا ريس مالي لان إن قريقة كسردو تلفزيون كأريال سوى أيادو أركتا إن قلها وكيل ذا ريس مالي لان مدة كردمة أيالو سمي مركي لحد إن ساكو قدمي سي وحا لو كردي مدة لبسنا إسلا قلها قرتي ذا لفت قودي يقنا هذا واحد كرر صدين صدح صنو بالشرعية تستوركم حوك قبعة مشروع لم حيك قبعة مدة كرسي ما هاسي قلهن guurtidu waa golo la soo yimi oo saaxada Soomaaliland yimi sanadkii 1999kii hadda waxaan filayaa in uu jiro wax ku dhow 27 sano golahan bulshada reer Soomaaliland may dooran oo doorasho kuma iman golaha wakiiladu isagu doorashada ku yimi inta doonaha muddo dhaafay 2005tii doorasho ku yimi laakiin golaha guurtida meel alla meel ay reer Soomaaliland ku doorteen ay u fadhiisteen ay xubnaha golaha guurtida lagu soo doortay ma garanayno xulashana kuma iman oo intoo loo tagay oda dhaqameedyada madaxweyne soo xulay oo soo dooray oo xilliga jireen ma jiro ugu yimi sharciga meel alla meel ay kaga jirto de wax weyn walaal waxba la oran karo waa inqilaab xilliga xubnihii lagu doortay boorama cid xulatay ma jirin beeluhu may xulan madaxweyne markaa jiray xilliga waxa la isla gartay inay xillikum meel gaara shaqeeyaan dastuurkeenu golaha guurtida waxbu ka sheega laakiin golaha guurtida imika jooga maaha waa golo guurti oo doorasho ku yimi golaha guurtida ee maanta ay tahay in kalfadhigii afraad la doorashadiisii la galo ee halkii kii koowaad weli ay taagan yihiin halka dastuurka hadlaya taa maaha waa dad la soo doortay waa kow qodob ka mid ah 130ka qodob ee uu dastuurka kooban yahay oo sheegaya in uu golahaasi isagu isu kordhin karo haddii la helo annaga sharciga been ka sheegayna ma jiro qodob odhanaya golaha guurtidu iyada korsan karta laakiin qodobku wuxuu odhanayaa golaha guurtidu wuxuu u kordhin karaa golaha wakiilada laakiin waa markuu shuruudaha golaha guurtidu looga baahan yahay dhamaysto waa markuu yahay isagu mid si sharci loo soo doortay oo isagu sharci yahay waa markuu sababeeyo ujeedada uu dib ugu dhigayo golaha wakiilada madaadad iyo aafooyin dabiiciya baa yimi ma abaaro ayaa yimi ma dalka ayaa dagaal ka dhacay ma xanuuno iyo cudurro aan loo fadhiin oo dhibaato fara badan keenay baa dalka ku habsaday iyaga oo mar qura arrimaha bulshada ka hadlaya arkimays iyaga oo maanta dhibaatooyinka golaha deegaanka ku hayaan dalka iyo baylahda magaalada Hargeysa ka muuqata ka hadlaya arkimays macnaha waxa weeyaan waa niman xoogsata waa niman iyagu dantoodunka eegaya waa niman raggii damiirka intii damiirka lahayd ee maalinta muxuu ahaa si ku meel gaadha la yidhi wararka hawsi wadaan maanta ay wada geeriyoodeen oo nin joogaan u jirin waa niman dhaxal ahaan u maraaya qaar baa awoow dhaxlaya oo intuu awoowgood meesha ka dhintay aabahoodna ka daba dhintay isagu darasay saddexaad ku jooga waxaa jira khilaaf u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda weli halkiisii buu marayaa oo xubno ka mid a guddiga cusub ee komishinka doorashooyinka ayo xisbiyada mucaaradku ka biyadiidan yihiin xisbiga wadani oo kale arrinkaasi aada buu uga qayliyey ucid oo kale aada buu uga qayliyey wadani siyaasiin baa ka xidhxidhan oo hadda laba mas-uuli oo xisbiga ka tirsan baa xidhxidhan khilaafkii murankaasi awadii iyo murankaasi komishinka iyo xubnahaasi cusub awadii iyo hawshaasi bal sharciyan sharcigu muxuu ka qabaa isagoo dastuurka dalku qodobka 230aad faqradiisa labaad uu u damaano qaadayo qof walba muwaadin wuxuu xor yahay inuu abaabulo kulamo nabadeed oo xeer waafaqsan bal sharciyan aduu sidee ayaad u aragtaa waxaan u arkaa arrinta waxay ka dhalatay xubnaha komishinka xubnaha komishinku waa xubno garsoor oo goorra u kala garqaadaya xisbiyada siday u soo baxaan iyo siday u kala guuleystaan xubin garsoor haddii la duro imika dad maxkamadaheena tagto oo aad garsoore dacwad idinka garnaqaya aad tidhaahdo kuma kalsooni sababaha dartood waayo hebel buu caynkaa leeyahay ama aada wax ku tuunto waxaa xeer ku dhigayaa si fudud in lagaaga bedelo kuwana waa sidii oo kale uun haddii maanta madaxweynaha loo tegey oo la yidhi xubintaa waanu duray ama labadaa xubnood baanu duray wax ilaa xadkaa buuq lagu kiciyo oo uu madaxweynihii dhammaaye dalku go-aan arrinta intaa mudan ka qaadan kari waayo Soomaaliland way badan tahay xubnaha la duray haddii si uun loo dhaliilay xaq bay u leeyihiin in ay bulshada shaqo ka helaan oo meel loo magacaabo laakiin tan haddii maanta lagu dhaliilay in uu madaxweynuhu ilaa xadkaasaa isugu dhejiyo waa mid aad odhanayso maaha ilaa muggeedii mid mas-uuliyad laga muujiyey madaxweynuhu halkaa aad buu ugu qaldamay inuu bedelo uun baahayd haddiibase ay dhacduu bedeli waayey ujeeddo kastaabaha ka dambayso may mudnayn axsaabtu inay kicin dadweyne
iyaguna ugu hoos qad badan way hadii dadka la kiciyo bulshadeena waa bulsho badawa oo sida loo mudaharaado iyo sida dareenka loo muujiyo iyo sama yaqaanaan hadii ay ka daacato iyaga laftooda xisbiyada siyaasiga in ay maanta bulshada u damqanayaan waxa ahaayeen inay kiciyaan oo yidhaahdaan war xirbararka ka gadooda war biyala'aanta ka gadooda war wadala'aanta ka gadooda war waxa dantiin ah in aanay bulshada iyaga laftooda daacad u ahayn ay kursigu riixanayaan mar qura iyagu arrintaa ka hadlaya lama arko haddiise ay dhacday bay maka may mudnayn in rag loo xirxiro waan maqlayay muxuu ahay hay-adaha ammaanka oo ka hadlay oo yidhi ma ogolin in laysu yimaado dee may ogolaanoo laysuma imana way kala direenuun sabab la sabay dad u xidhaan ama mas-uuliyiin guryahooda loogala soo baxo ama xafiisyo shaqada looga hor joogsado may jirin haddiiba se ay dhacday oo imika ay rag u xidhan yihiin wuxuu sharcigu waajibinayaa in dhaqso loo sii daayo waayo wax dhacay baan jirinba waxaa xusid mudan in golaha wakiilada ee somaliland ay tahay markii lixaad ee loo sameeyo muddo kororsi cidruus maxamed axmed ariel t v magaalada hargeysa adeega cusub ee shirkada dahabshiil iyo ii dahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida